dowladda waddanka Kenya ayaa soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob ay kaga hadlayso sababta ay kaga maqnayd dacwadii badda ee dhawaan lagu qabtay maxkamadda cadaaladda adduunka. Dowladda Kenya ayaa cadaalad darro ku tilmaantay in maxkamadda cadaaladda adduunku ay bilowday dhageysiga gal dacweedka, iyadoo ay Kenya ka maqan tahay walaysi iskood u maqnaayeen oo aanay cidna ka hor istaagin. Qoraal ay soo saareen oo ku taariikhisna maanta 19 bisha Maarj waxay dowladda Kenya ay adkaar u soo kabtay Cabdi Qawi Yuusuf oo ah madaxweyne hore maxkamadda cadaaladda adduunka, kaasoo ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeero waana shaqsi ka soo jeeda gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo aysan xukuumadda waddanka Nairobi soo bandhigin caddeymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegeen, haddana waxay ku dhawaaqday in Cabdi Qawi uu qayb ka galay shirka qaranka Soomaaliya ku mataliyay, isla markaasina uu garab istaagay una muujiyay garab istaag dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya weli kama gelgelinayso xukunka guuldarada ku soo foole, iyadoo sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ku milan yahay kiiska badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, taasoo ay sheegeen inuu dana ganacsi halkaasi laga leeyahay. Waxay qoraalka ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ay walaac leedahay, khatarna ku tahay xasiloonida nabadda iyo amniga geeska Afrika. Qoraalka maxkamadda cadaaladda adduunka u diirtay waxaa ka mid ahaa hawlo aan shaqo ku lahayn kiiska, oo ka mid tahay in dadaal badan ay ku bixisay nabadgelyada Soomaaliya iyagoo dagaal kala hortagay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya, sidoo kale ay magangelyo siisay colaadda ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya inay diyaar garowdii ku aadanay dacwadda badda oo hoos u dhigtay cudurka coronavirus ee ku soo labakacalay adduunka. Ugu dambeyntii, waddanka Kenya waxay sheegtay inay Soomaaliya waddo ajenda dul baarisa, isla markaasina ay dalbanayaan in qaab diblomaasiya lagu xaliyo kiiska badda lana tixraaco xuduudaha dib loo haystayo sanadkii 2014. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaanaysa.